maanta bal waxaynu eegaynaa sida programka loo yaqaano QuickBook point of sale lagu duubo computerka. Programka computerka marka koowaad oo shaashada inoo yara double click ku siinayna. Double click markaan siino waxaynu ku dhufanaa halka ku taalo QuickBook point of sale bal soo gaabiyay waa ku programka ku duubay. Marka aan ka ku dhufano waxa weeyaan uu soconaya isaga isku duubaya programka oo sugaynaa waxa soo baxay QuickBook point of sale. qaabkaas uu soo baxay qaabka marka uu soo baxo sugaynaa inaga stable halkaas waxaan ku dhufanaa accepted the agreement. next one ku dhufanayna halkaas waxaad aragtaan license numberka iyo product numberka iyo license numberku waxay nagu dhex jiraan folderkeena hore. halka instruction qodob double click baynu siinayna. markaynu double click siino waxa weeyaan waa balaarina daaqada tan baynu soo dhaweysanayna si aynu uga eegano halka license number ay ku taalo waad aragtaan waa halka aan highlight gareeyay product numberka waxa ka hooseeya. marka waxaanu sameeynaa halka ayaynu ku qoraynaa aynu gelinaa lambarkaas aynu gelinaa afar qaybood ku kooban yahay lambarkaasi. lambarka markaan ka gelino 3 oo dambeeyo 3 ka hooseeyna waa 8810 ayaynu gelinaa sana 968. markaas ka bacdi waxay leenahay internetka markasta waa inaga xidhan yahay internetka soo xidhayna next. halkan waxaa ku soo baxday only this computer ama 2 or more computers. haddii aad ku dhowtulay programkan aad ku xidhayso computer fara badan aad u isticmaalayso aad doonayso kuwa kalena client ka dhigta kan aad ka dhigto kii administration ka aad ku dhufanaysaa 2 or more. haddii computerka khali aad ku isticmaalayso programkana waxaad ku dhufanaysaa only this computer ama computerka goon baan ku shubayaa ma baahni computer badan inaan network sameeyo aan isku xidho. marka waxaan doonayaa only this computer markaan doorto waxaan leeyahay next ayaan leeyahay install baan leeyahay welcome QuickBook point of sale. QuickBook point of sale soo dhawo installation isaga wadaya waad aragtaan uu soconaya internetkuna wuu naga xidhan yahay waad aragtaan isagaas wada finish ayaynu leeyahay. markaas aynu soo baxaysa QuickBook ku install garoobay. marka waxaan leenahay finish ayaynu ku dhufanaynaa iconada dib ugu qaashada soo galay waad aragtaan. markaynu finish ku naacno aynu yara sugaynaa isaga soo kacay programku waad aragtaan internet inuu weydiinaya update internet ma haysano computer kale internet kuma xidhna. marka waxaan leenahay do not check now iminka update garay. waad aragtaan programka qaabka uu soo kacayo qaabkaas uu soo kacaya programku. markaas waxay leenahay waxa ku yaala create new company waa doonta inaad abuurato mise open practical company oo furaysa start restore from backup ka soo celinaysa mise rename back samaynaysa wax company hore loo sameeyay ma jiraan. markaas waxaanu sameynaynaa halka markaynu marayno waxaan ku noqonaynaa daaqadeennii hore ayaynu ku noqonaynaa. waxaan doonaynaa stepka ku xiga inaynu qaadno stepka ku xiga waa activationkii daaqadii activationka ayaynu furaynaa aanu soo kicinaynaa sidoo leenahay kan waanu ka noqonaynaa ka baxaynaa kanna waan iska xidhaynaa. kanna markaan iska xidhno programkan soo kicinaynaa do not check baan leenahay update gareyn check intaan samaynin qaabka lagu soo kaco programku. waxaan tegaynaa halkii hore daaqadeennii hore ku noqonaynaa halka ku taala QuickBook 2013 activation ayaynu furaynaa. waxaan leenahay waxaan ku kicinaa run as admin ayaynu ku dhufanaynaa run as admin. markaynu ku soo kicino waad arkaysaa daaqada madow waa soo baxaysa. daaqada madow markay soo baxdo waxa weeyaan waxaad samaynaysaa enter ayaad siinaysaa hal mar labaad baad haddana waxaad ku dhufanaysaa enter baad ku dhufanaysaa. programka QuickBook uu isxidhay waad aragtaan automatically isaga isku xidhaya. markaan interta labaad ku dhufto heerka inter siinaya saddexaad ku dhufanaya saddexaad markaan activate gareeyo ma ku dhufanaya waxaan ku noqonaya programkii markaan ku noqdo programkii ayaan soo furaya internetka weli weydiinaya waad aragtaan laakiin se iska dhaafaya internet wax ugu update gareynayo. programkii markuu qaabkan u soo kaco u soo baxo qaabkan waxaan ku dhufanayaa next company baan abuuraya. company-gaan abuuray halkaasaan gelinaya company-nan ay ku taalo waxaan u bixinayaa company-gaan abuuray waxaan u bixinayaa Dero company markaan aan u bixiyo waxaan ku dhufanayaa halka ku taalo create-ka markaan ku dhufto waxa weeyaan waa sugaya isaga abuuraya company-ga dhamaystiraya. waad aragtaan company-ga qaybka muu soo baxaya you have 5 days remaining
please register now 5 عشر حصتان markaa 5 عشر waa trial 5 عشر dhamaado ka xidhaya barnaamijka tan inta register garaysan taa waxa ku dhufanaya halka ku taalo register by form ku dhufanaya daaqadii midabada wax noo aragta markaas halkaas wuxuu weydiinaya validation code waxaan ka soo qaadayaa validation code halkan baan ka soo qaadayaa validation code warqadan bii lagu jira validation code waad aragtaan oo halkaas waa lambarkaas la gelinaya register by now waa 9 iyo 30 lambarkaas ayaa la soo qaadaya oo soo koobi gareynaya marka la soo koobi gareeyo halka lagu koobi gareeyo marka ku koobi gareeyo koodkan soo qaadaya halka ku qoro waxaan leeyahay next markaan ku dhufto isaga ayaa wadaya finish baan leeyahay iminka already register gareeyay ayuu soo saaray markiiba welcome to group point of ayuu soo saaray waan iska xirayaa weli waxay harsan tallaabooyin fardabada aan qaadayo dhan baan leeyahay marka waxaan ku buuxsanayaa wixii aan u baahanahay informationka kumeelana aan abuurayo dhan ayaan ku dhufanaya kabacdi markaan dhan ku dhufto tegaya halka ku taalo helbi oo ah waan ku in wada aragtaan shaashadan qaar baan weli register gareysna waa aragtaan kuwaas weli waxay leed baa saaran markaasi aan u activate gareeyo shaashada saa kuwa awoodan ay usoo baxaan waxaan tegayaa halkay ku taalo listen halkay ku taalo manage my license baan tegayaa manage my license markaan tago additional baan tegayaa halka ku taalo by additional ka markaan ku dhufto waxa weeyaan halkaas koodkaas gelinaya aan soo qaaday kabacdi waxaan leeyahay finish shantaa dhameeyo weli wada aragtaa shaashadii weli may activate garoobin qaybo badan baa activate garooba shaashada ka mid ah maynayaan halka waxay ku taala tegayaa halka ku taalo helbi baan ku noqonayaa helbi waxaan ku noqdo waxaan tegayaa try point halka ku taalo continue baan leeyahay programka way xidhaysaa marka xidho isaga hadda ayaa dib u furaya finish markaan ilaahdo waxa weeyaan wada aragtaan dhan way highlight iska qaadeen si fiican bay soo baxeen oo muuqdeen labadaas u maarsantaa customer order iyo order listiga waxa dhibaato ma laha mar iska dhacda cilada ayari ka waxa ku noqonaya helbi hadda mar labaad ku noqonaya markaan helbi ku noqdo waxaan tegayaa halka ku taalo bayno inka iibs markaan halkaa tago warqadan hoose halka may taala ay ku taalo insurance ay ugu yaalaan halka hoose taala aan soo koobi gareynaya halkaas lambarkaas 015 ay xagga sare ayaan kusoo koobi gareynayaa markaan soo koobi gareeyo koobi baan leeyahay halkan ayaan ku koobi gareynayaa lambarkaas markaan ku koobi gareeyo halkan lambarkaas ayaan haddana waxaan sameynayaa ka hoose ayaan soo koobi gareynaya waa sagaalaad iyo 30 daas ku kooban yahay isagana koobi ayaan leeyahay markaan koobi raacdo xaggan hoose ayaan isagana kusoo istigareynaya markaas bacdi ayaan next leeyahay markaas inuu suunaasna ku gasno uu sixray wada aragtaan programkii karakarayna inka already parts wada soo qaaday inuu yahay finish ayaynu leenahay markaas qaabkaas ayaynu isku qarayna bunigii wakaas wada aragtaan oo laftu xiyada soo bixeen si fiican ayaynu ugu muuqdaan haddii aad doonayso inaad update garayso taasad ka update garayso markaas waxa weeyaan inka wada aragtaan inka update garay oo internet ku jira wada aragtaan balaas laga saaran computerka markaa ka bacdi waxaad sameynaysaa internet markaad heshaan ayaad update garaynaysaa qaabkaas ayaa loogu install garaynayaa okay cancel baan iska leeyahay ninka wasan qasanaya step 3 ayaan qaadaya markaas oo ah inaan daaqadii ku dhufto intertii saddexaad oo inta horaan sameeyay intertii saddexaad ku dhuftay automatically programka uu isxiray wada aragtaan markuu qaabkaas ku xiro already waa dhameeyay activation-ki inter baan leeyahay saas ku dhamaatay aniga hadaan doono dib furaya oo waxa weeye soo qaadanaya billahi tawfiiq wa salaam alaykum dhammaan waxaan ka codsanayaa khiyaarta daawanaysa channelkan subscribe gareeya si markasta qaab hufan oo soo gudbina casharada ku saabsan xisaabaadka iyo arrimaha maaliyadda iyo casharada ku saabsan barashada xanaanada xoolaha